وان سي مارو بهير سانتيل امدك على طول سانتيل وحين نغطى شركة دكومات وشعب كوكو جعليهين أصاب كي كامو غاتي سامتل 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 سومالي دي وصو صعبان أصاب كي كامو غاتي سامتل سومالي دي وصو صعبان أصاب كي كامو غاتي سامتل سومالي دي وصو صعبان أصاب كي كامو غاتي سامتل بسم الله الرحمن الرحيم مقعي عبد الله علم غيلشي اه مامولها صمت العيلشة aan waxaad aad u faraxsanahay barnaamijkan oo maanta si habsami leh u dhacay ahna maalintii labaad ee lagu qabto ceelasha waxaan rajaynaynaa in aanay maanta iyo maalin kale kaliya ahaan maalmo kale dhimayna hadii la haydmo insha Allah ta'ala maadaama baahidii bulshadu ay macnaha soo muuqanayso oo aan dareemayno somtalna waxay u adeegtaa inta badan baahida bulshada waxaan ku xiranahay bulshada iyadana maamusha bulshadu meeshii baahidu u badan tahay annaguna shaqadeena ay ku badan doonta hadii la haydmo sidaad ogtiin ba barnaamijkan wuxuu soconayay 3 bilood oo lagu guuleysanay 17,000 hadiyadood aan iraahdo waxaan aad ugu faraxsanahay in lagu guuleystay baawurkii labaad iyadoo kii koowaad la bixiyay baawurkii labaadna lagu guuleystay haddana hadii la hadmo maalmaha soo socdana la sheegi doono cid ku guuleysatay oo nasiibkeedu uu macnaha noqday in ay ku guuleysato baawurkaas waxa sii dhiman waliba baawur kale waxa iska joogta ah oo inta badan la bixiyaa bajaajyo iyo dahab iyo maxaa la yiraahdaa qasaalado iyo alaabaha maaragtay la isticmaalo oo guryaha loo isticmaalo intooda badan maadaatooyin baa ku jira barnaamijku marka hadii la haydmo koowilaba ma joogo ninkii u dhaafay chanis uu haystaa weli hadii la haydmo uu uga faa'iidaysan karo insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socda la imaan doono oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ba ceelasha loo soo noqon doono hadii la haydmo annaga markasta bulshada ayaa na hogaamisa oo aan ku xirannahay bulshadu baahideedu ilaa ay ka haqabtirmaayaan hadii la haydmo sidaas ayaan u sii wadaynaa hadiyadahaas iyo maxaa la yiraa abaalmarinahaas somtalna waxa weeyaan annaga waa naga dhantahay caysiinteedu macnaha waa naga dhantahay bulshada ayaa maaragtay baahidaas iyo rabitaankaas soo bandhigtay waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda in hal mar laba mar saddex mar lasoo noqon doono biidnillaahi mawla marka waxaan rajaynayaa ciddii chaaniskaas u dhaafay weli fursaddii way jirtaa waqti kala dhiman baawur baa dhiman kale oo qaali ah waxaa dhiman bataajo dahab baa dhiman insha Allahu tacaala marka nasiibkaaga ayaa qof waliba uu maaragtay helaya hadii la haydmo ku shubo hal dollar ku hel baabuur bajaaj dahab qasaalad maxaa la yiraahdaa waxa kale oo waxyaabaha cajiibka ka mid ah dahab tower guri la yiraahdo oo la dhisi doono waxa ka mid ah xataa abaarto dhan oo lagu guuleysan doono hadii la haydmo gurigaas abaartadaasu waa qayb dhan oo tal 300 iyo barnaamijkeeda oo dhan macnaha nasiibka ayay ka mid tahay marka hal dollar ayaad ku helaysaa abaarto mustaqbalka hadii la haydmo insha Allahu tacaala barnaamijku marka sidaas uu noo noqon doonaa insha Allahu waa la soo noqon doonaa mar kale iyo mar kaleba aad baad u mahadsantiin waa idin mahadcelinaya dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim magacay waa maxamed waa adeega somtel ay waddo waan ka mahadcelinayaa adeegan ay leedahay maaragtay ku guuleyso oo nasiibkaada tijaabi weli ma aan ku guuleysan laakiin waxaan rajaynaa inaan ku guuleysto ummadda soomaaliyeedna waxaan u baaqayaa in maaragtay ay adeegood nasiibkooda ay tijaabiyaan maaragtay si ay u guuleystaan bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu cabdicaasi cali cilmi barnaamijkan somtel ay keentay kushuba ku guuleyso aada u soo dhaweynayn haddana macaamiisha somtel horta weli aniga kuma guuleysan laakiin nasiibkay waa dhowr jeer ilaa hadda oo ku tala jiray inaan helo tan kale waxaa ogeysinaya shacabka soomaaliyeed inay isticmaalaan barnaamijkan kushuba ku guuleyso aysan dhihin ee axsho waaye barnaamijkan waa barnaamij loo sameyn yahay qofka xigta ma laha waxaad ku boorinaa inaad barnaamijkan ka qayb gashiin aad kushubatiin ku guuleysteen si nasiibkana u heshiin hadiyaa lagu guuleysanaa saad ogdiha waxaa waa 10,000 hadiyadood ee ka koobaya baawar hayda bajaajo dahab mobeelo samsung qasaalado marka waxaa waa soo dhaweynaynaa barnaamijkan somtel aad u mahadsan yihiin